하리아나 가라마 that baby mele bukta bukta that baby mele bukta bukta that baby mele bukta ambarane no karabaro bayanu ade bayanu ade wa bulicuna bello ya tuga ogayay tub timiyay kabukan qaraxa bugle yamiyay kabukan bambada la tuura miyay kabukan dadka la biree yamiyay kabukan belada dhacay samiyay kabukan maxay ahayd balanteenu maxay ahayd balanteenu waxay ahayd dhismaha burburaya ana bixinaya qofkii la bireeyo ana bixinaya qofkii qarax baa jana bilad siini waana la isaga baxay warsaas ma aheyn waxay aheyd kii naga beera hey naga baxo dadka biinaya hey naga baxo looma baahna hey naga baxo war heer waxaan idin idi umad kala duday kala durugtayo damac iyo qabiil antan wahayn lagu kala dilo daadun qaxiyo silac iyo darxumo la dayaysano minicdaadsanba isu soo duniyo dawaad naga rabtee dabaadiga hariyo daafaca sharciga war sharciga aad sheegaysa mar dhow soo gaariya shirweynihii garsoorkana maanta la furay war mar dambe ma toro laadaya war afayeenkii hore ee gobolka banaadir guri uu haystay markii toro lagu dacwey ilkuhu ku soo qabtay ilka oo sheekadaas shiixan sheegnaha markaas war yaab beena ka sheegna xalana facebook aa lagu dacweeyey toro laguma dacwoone war boosti ka dhanka markii sheertu ku badatay oo caliyara facebook indhaha ugu shitay oo qaashay kanu cadil cana soo maqadeynin miya war muxuu ku qadaya wixii cabdiqani ah cunay war aan dhacan laga daayay warka kale war weyn baa jira maanta warkaas weynoo biyuhu galeenaan rabnaaha intay ku taalla war ingiriiskay ku taalle naga dhegayso warka ha degdegine shir batroolka soomaaliya looga hadlayaa london ka furmay mucaaradku waxay leeyihiin batroolka soomaaliya lagu xaraashayaa meesha muxaafidkuna waxay leeyihiin xogaha laga hayo shidaalka soomaaliya ayaa lagu soo bandhigayaa meesha ee hadda wax la kala gadanayo iyo wax la xaraashayo midna ma jiraan marka rungu suga waxaan u baahannahay inaan caalamka tusno inaan haysana kheyraad loo baahan yahay tartan ay u soo galaan maalgelintooda ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay wadooyinka noo furo war wadooyinka haddii lagu furo ma soo marsii rabtaa I'm coming Muqdisho from all the children don't worry be happy be attention the hype good son in the four bus born of all together I'm coming from America what are you by the way go go to America make way to yes yes and the English and ana aaday baan u jeeda America naba u ordima waraa dha America wa soconayna dhageysta geel jira adeerkiis ka dhigay jaran balaayaha qurba joog ducaysanina waa taliyihiisi xafiiskina masuulkii qabsaday ku raba u dhiibiya markaas uu weydiinayaa qaabka loo furo ana waan u sheegayaa la isma xaasido horumar baana lagu gaarayaa sayna dhahayeen qaran dumis maxaan kala hadlaa waa sidoo kale saaba ku xumaayno qabka shaqo uma raadiyo ariyadaha kanu minoo shaqo rabo suudo soo gashalahay madaxna waa soo xiira lahay degan sadda yaa haw xiiraati maba kuma yaalane madaxweynaha hore ee xasan sheekh beledweyne u tagay reer abti ali doon ku waridiisay naga shibna ducadaada ma qaane ciidamada dawladdana waxa la yiri agtiisa ma roogsa kartiin muga waxaan la yaabanaha madaxweynaha abnigiisa ayaa masuul ka ah hadii la yiri ciidamadii ma agtagi kartiin hadii madaxweynaha hore abni waayo madaxdii dambana abni heli mays bawe weyn adnan wuxuu yiri mashquul baan ahay aniga leema soo booqan karo waraadha madaxweynuhu ma xanuunsanaa maxaa laga soo booqanay baa ma xanuunsanaa waa ka caafimaad badan yahay ismihi wasiiradu ku mashquulsan yahay war ma ahan war ma haysana waa madaxweyne xaaf ninka yiri gaal kacayo cid aan wasiirka maaliyadda saciid siyaad ahayn canshuur kama qaadi karto horta gaal kacayo xaal lagu gadaa canshuur ha la qaado ma xumee war dukaankii faaca iska dhihi isagan labatan canshuur lagu fadohay war yaa gaalka ayaa ka kheyraad badan webigii yameeska mare war baasaboorkii waayahan laga cabanayay shaqadiisa dubay u bilaabatay shimee bilaabatay waxay bilaabatay markii dad badan ay u baahdeen bilaashna inuu meel u fadhinin koofi ani waa huwa aryaa koofi dadaal kuma yaree kala wareegga shirkadaha dib u dhaca keenay warniyo markaa indhahaada gaduudan arkay waxaan ku soo xasuustay qiso shalay mombaasa ka dhacday masaajid aan inkaba ka hadlay mombaasa ku yaalla kadibna waa la soo qabtay ninkii kaba
hadhay kabihi keen ba la yiri waashi sanayo waa gatay buu yiri kadib saxan weyn laba nafarayna basbaasa ayaa hoosta loo dhigay basbaaska dhameey la yiri kabihi waa lagu cafinayay haday isagoo indhihi gaduuteen dhigihiina qaca ka baxayo ayuu intu basbaaska dhameey iska baxay ee baago ninkaas calooshisa gooryaan waa ku cadaab mutay kaaga darana basbaas waa dab aan biyo qaboojineen wariya basbaas gaalka ayma ka baa walaal dariska ka dheegdeen in sheegase aryaadhaha beele ciidana la siiyaa la yiri anshuurta ilaaliya saa wax u jiraan awl ma saga anshuurta ilaalin la ciidana baa ilaalin layay anshuurta waa tan la ilaalinaye muwaadinka laga qaadayo ma amnigiisa la ilaalisho war beele wuxuu yiri caalamku inuuna aaminaa rabnaa arrintaasna muwaadinku ma xira war maalle hadii la ilaalinayo maskiin yaa umaqan war madwiinagii lafta garaahayoonay ra'iis wasaare qeyr kulumeen obowrooba unu mardhow inuu la hadeeyoo ka aale ma is warsashin le hooba la hadii biyo iskuma miirido doone bibiti gadado doone mismeelitiisa kanagado doontalow ay og miswasiya ku weel doonan warqadaraa la geynaa hadii la doono war xasan daahirba guri weyn uu degay ama la dow ayaa maalinka tabamurun ya qeyraad ila timaadina maanta ka dib waxa agtayd ee baada waa eedi doonya war muranka iyo ismaan dhaafku waa meheradeenni war aniga macluulka hadirin waa qayriyay wariya mashquulka bara maro dhaaftana wariya sharciga igala soo muranka ku jirtin iga taga allah idin naxariiste.